xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii isaga iyo kooxdiisa 48 saacadood oo u dambeeyay ay baahiyeen majaajilo daqiiqado kooban oo ay kaga hadlayeen xaaladda adag ee waxbarasho, nolol bulsho iyo ganacsi ee bulshada Soomaaliland. Idris Ilig oo ku caansan sayidka barakeysan ama Idris Raamale ayaa la soo wariyay in xabsiga la dhigay, waxaana lagu sababayaa sida dad badan ay barahooda bulshada ku daabaceen in xadhigiisu ay ka dambeysay kadib muuqaal majaajilo oo ay xukuumadda Soomaaliland dhibsatay, isla markaana ka turjumaya 4 sano ay xilka hayeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Ilaa hadda laamaha amaanku wax warar kama soo saarin xadhigga jilaaqa dhalinyarada ah ee sayidka barakeysan oo inta badan majaajilooyinka u matala ay u badan yihiin. Hadba xaaladaha taagan, bal aan dib idin yara xasuusiyo ruwaayada loo malaynayo inay sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo Idris Ilig. Way qaataan, wax qabad ma jiro, qorshe wax qabadna ma jiro. Qorshe ka sii daraya mooye. Dabeetana xilka 4 sanaan haya madaxweynihiina waan haydi kuna golahayga wasiiradaati soo maydan garan hadii biidimkeeda leeyahay waraad waxa wasiirka waxbarashada tahay guulay maxaad u dhigtaa caruurta ay nimeeyo mar hayaro kniyaati waxna u wadkaagu maxay dhigtaan adiga okay day waxbarashada caadiga u diray turki ma u diray nadiisa koko saa ka meena dhalay oo loo baahayn waraad waxan ku dhig haa jaay adu wasiirka ganacsiga ahay 4 sano xilka hayay imkan waxa xilka lagu celiyay afartan xilka hayay imka wadankii baab oo maxamed cashid oo qaliyeen warskan usna macdumar kale oo ka dilalayo dilalka dhulka isagu kala jaraya war xaalado baab maxay cunaan dadku imka hay cunaan de qurdaad yar yahay cunaan xalaas suud yar yahay ku qaliyeen tan bis marka balweyneeg waxay cunaan was ku qaliyo waxay cunaan eeg war sugan badalka iga keen doonta soo diga labadii broad bank maanta lugsi shirkad kuma yeelan wii yala sax walaal sheekh ibraahim yadoo shirkad idin qafay maxaa waxaan ku xulay jarqan kan ya cabaayadaha iyo ma garanayo noocyadaas uu dawladdu dushayga saartay baan aniga hunood waa lagu karbaash waa lagu heeriyay haayo saaraftaydii yar inay wareegtayo labada iska sheekaysan iyo la buudnaano sax midowyada taagan bishii xadka hor miseekii qaldamaan waa sax ha qaldamaan aad ayay bishii soo gaar qaldamaan labadu war shugida ka warriyay shugiba laba qabto waan kan sanigin buu laakiin inuu siriida kubad ka doofa saxa qaar umba doofa saxa waxyid waa sir dawladdeen waa taas hadda dadkii ugu xilliyay sabab suu yahay shan sanad ma suu yahay waadana kabaag ma maasba oo maasa shan sanad ma dadan qabsata gaajo loo dhiman doona hay kabaag wala cuni doona wallahi in kabaag la ilaalinay maask wallahi taas aan ku wadayna idin kun shaqo intaas aad qabsanaa taa ka qadariyo fi amanillah fi amanillah ni wal mushaqa hadii qabsan halka gidha hawsha ka wad adna inimi dadka barin walaad ku qaliya waray maciishada ibaahi nadi message ka yidu xijmiya khamis message aad xunaan sa tahay isnaan message ka ka garayaan diintu madarba miso aqiido kaliya ma kaga taayo oka ya arurtayda qareeno badan oo ka mid ah garyaqaanada sida weyn ugu dhaqaaqay dad eedeysanayaasha ah ayaa ku baaqay in xurriyadiisa loo soo celiyo sayidka barakeysan maadaama uu dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 27aad uu damaanad qaadayo in muwaadinku aragtidiisa uu ku soo bandhigi karo hab kaste oo ugu fudud qoraal cod iyo muuqaal intaba muddooyinkii u dambeeyay hay'adaha u doodo xuquuqaha aadamaha ayaa si weyn walaac uga muujinaya heerka ay Soomaaliland ka marayso xurriyadda hadalka Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaar ah, ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus